gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Jeel ayaa dhalinyarada kubadda cagta ee xaafadda Hodan Barwaaqo ee magaalada Burco gaarsiiyey qalab kubadeed. Ugu horreyn mas-uuliyiintan xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey qalabkan kubadeed ee ay ugu deeqeen dhalinyarada xaafadda Hodan Barwaaqo. Halkan maanta ku gudoonsiinaynaa agab sports kooxda Hodan Academy oo ah dhalinyaro aad u firfircoon oo boqolkiiba boqolaad iyo aad u firfircoon oo taageerta xisbiga kulmiye. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye gobolka Togdheer, waxaan halkan ku gudoonsiinayaa Agwa Sports kooxda oo aan u gartay iyana iga codsadeen. Waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waxa weeye wuxuu had iyo jeer garab taagan yahay dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay ma noqonayso deeqdii ugu dambeysay, waana deeqdii ugu horreysay. Mar kasta iyo saacad kasta waan iskiin garab taagayaa idinka iyo qeyrkiinba. Waxaan leeyahay noqda kuwa dalkii iyo dalkoodaba wax tara, codkiinana ugu rida Muuse Biix Cabdi. Sida aad ogtihiin, run ahaantii xisbiga kulmiye barnaamijkiisa siyaasadeed waxay ku dhisan tahay garab taagnida iyo taageerida dhalinyarada xagga sportiska, xagga tacliinta iyo xagga siyaasadaba. Run ahaantii ayay ku dhisan tahay. Dhankooda dhalinyaradan ayaa u mahadnaqay xisbiga kulmiye qalabkan kubadeed ay ugu deeqeen. Ayuun bayda lacag ugu soo bandhigay hadday isku halleen ka qabaan. Dee kaadharkooda may soo bandhigeen oo may yidhaahdeen lacag baan siinaya raashin. Waxyaabaha duufnimada ah ee lagula wareegayo reeraha miyiga caamada ee lagula wareegayo la leeyahay raashin baanu kaarkeena ka dhaafsanayna. Waa wax aad loola yaabo. Si kad kasta waxaa ku buufsan rukunkeeda calanka kulmiye. Asal ahaana waa kulmiye, horena way ahayd, iminkana way ahaanaysaa. Caaqil Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka sida gaarka u taageera dhalinyarada. Waxyaalaha aanu ku suntanyay aanu ku xasuusan doono waxaa ka mid ah marka laga yimaado shaqooyinka xisbiga, waa mid ka mid ah dadka xisbiga kulmiye u garab taagan hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dad waaweynba tahay. Maanta Caaqil Jaamac waxaanu anaguna ku maamuusaynaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo shahaado sharaf, bilad sharaf aanu ku maamuusaynaa. Anagoo og inuu ka qiimo roon yahay shahaado iyo biladba, una mutaysan karayo wax ka weyn. Haddana ay mabda ayaga dhabta ay u yahay xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay markasta dhalinyarada Hodan waanu idin garab taaganahay, xisbiga kulmiyaanahay. Nin kastaana kaadhkiisii maanta uu haysta, guusha ugu horreysa aanu gaadhnay waxa ahayd maalintii kaadh qaadashada badhna dadku ayna qaarna qaadanayeen. Anagu waxaanu ahayn kuwa mabdaoodu yahay inaanu dhammaanta ay qaadana. Guushii shalay tole aanu gaadhnay maanta ayaanu ka faa'iidaynaa insha Allahu tacaala maalinta kaadhka codanta ee gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.